بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانا واناكسان ديلاهان تيم بدا وضيال كسو دواد وراركي نغوضو بدات كو مغلي داوان دون تان نوحا كامي دا داقاليا ناكا سو تلابي دانك السودان والله شاقي ان ديگان كا بيشان قل قموس قده دالك يتو بيا لغو لايي داقالكا كسو دا قبل كا والله ديگان كا امحاردو سي كرار غاتي كين يو شاكتين اتشعلان لحيدين مركلي اي عاركتو dalkaasi Itoobiya oo nabad iyo barwaaqo culka waraf ma lagu dayay culimada diimaha kala duwan ee dalka Itoobiya oo muddo shan maalmood oo soo na la bariya ugu baaqay in dalka oo dhan laga hirgeliyo si colaaduhu ay uga dhamaadaan dalkaasi Itoobiya intaasi waa qodobadan idin hayno kuwa ugu door garoon haatanna ku soo dhawaada daawadayaal isagii oo faahfaahsan aan ku bilownay dagaalla ayaa ka dhacay deegaanka Biinshaanguul gaar ahaan deegaanka tirsan gobolkaasi Mataakal ee mashaqadu ay hadhaysay isla markaasina dagaalada adag ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyayba ciidamada dowladda ayaa sheegay inay burburiyeen dagaalyahanno taageero ka helay xoogaga TPLF oo ka soo tallaabay dhanka dalka Suudaan dhinaca kalena dagaalyahanno la baxay Biinshaanguul front ayaa iyaguna sheegay in dagaalada ay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah deegaankaasi Biinshaanguul gaar ahaan deegaan hoos imaada gobolka Mataakal dhiiga badanay uu ku daatay muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay dileen konton dagaalyahan sidoo kalena waxay sheegeen inay dhaawaceen 70 kale iyagoo sheegay in khasaare xoogan ay u geysteen maleeshiyaadkii ka soo tallaabay dhanka iyo Suudaan marka laga soo tago guulaha ay labada dhinac sheeganayaan ila wareedyo ku sugan agaasi ayaa warbaahinta u sheegay in dagaal culays labada dhinac uu ku dhex maray deegaankaasi balse aan la ogeyn khasaaraha dhabta ayaa isgaarsiiyeen dagaaladii ka socday koonfurta wool ee gudaha deegaanka amxaaradana waxaa la sheegay inay sii cuslaadeen ciidamada huwanta oo aad u fara badan iyo xoogaga Tigreeg oo dhinacaha ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladani ugu dambeeyay ka soconaya gudaha deegaankaasi amxaarada dagaaladani ayaa ka dhacay deegaano dhowr ah sida deegaanka lagu magacaabo Warebebo Kabele Maile oo xuduud la leh aagga waqooyiga Woolo iyo deegaanka Keelu Gerba Becho iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta gobolkaasi Wollo dagaaladani ayaa sababay khasaare baaxad leh ciidamada Tigreeg una waxay sheegeen inay maamulayaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Wollo iyagoo sheegay inay horumar ballaaran ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyay dhinaca kalena ciidamada dowladda oo ay taageerayaan maleeshiyaadka deegaanka ayaa sheegay inay ka hortageen weerarro ka imanaya ciidamada TPLF-ta iyaguna waxay sheegeen inay jabiyeen isla markaasina ay dhirbaaxo culus ku dhufteen xoogaga TPLF-ta madaxweynaha deegaanka amxaaraduna waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Soketa iyo dhowr meelood oo ka tirsan deegaanka Wukhumra waa sida uu hadalka u dhigay aagageen oo tashaga madaxweynaha gobolkaasi amxaaradu maanta ayuu sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen Soketa iyo deegaamada kale ee ku yaala aaggaasi waxaana xusid mudan in ciidamada Tigreegu ay 7 ka hor uun degmadaasi qabsadeen oo ay la wareegeen dagaalada ka soconaya magaalada Soketa iyo deegaamada ku hareereysan maamulka amxaaradu waxay ka sheeganayaan guulo wax ku ool ah waxayna sheegeen inay dhabarka ka jabiyeen xoogagii TPLF-ta ee aaggaasi soo galay 7 hore koonfurta Gondar ayay dagaaladu iyaduna ka socdaan deegaanka lagu magacaabo Debrezabete ayay dagaalo xoogani ka socdaan welina laguma kala bixin sida ay warbaahinta u sheegayaan dadka deegaanka oo la soo xidhiidhay 7 ayay dagaaladu ka soconayaan inta u dhaxaysa Geeshaana iyo sidoo kale Debretober gaar ahaan hareeraha iyo gudaha magaalada Debrezabete dagaaladani ayaana dhaliyay khasaare aan la qiyaasi karin labada dhinac ayaana guulo kala sheeganaya sareeye guuto Burhaan Tulahon taliyaha taliska waqooyi galbeed ee militariga dalka Ethiopia ayaa sheegay in si buuxda ay gacanta ugu dhigeen Debrezabete iyo sidoo kale Kokete ciidamada Tigreega aaggaasi ku sugnaana
ay gebi ahaanba burburiyeen oo ay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay qabteen. Dhanka kalena xoogaga Tigreeg ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gebi ahaanba gacan mariyeen ciidamadii huwanta ahaa ee ku sugnaa inta u dhaxaysa Geesheena ilaa iyo Dabratober, iyagoo sheegay in hub iyo saanad ciidan oo badan ay ka furteen ciidamada huwanta, sidoo kalena ay askar badan ka qabteen. Ciidamada Tigreeg ayaa sheegaya inay qabsadeen buuraha Wigan ee deegaanka Omoro Gareegis Tika Dinkai ee ku yaala inta u dhaxaysa Gondar iyo Debed. Dagaalada ayaa weli sii cuslan, iyo ciidamada dowladda, ciidanka gaarka ee amxaarada iyo maleeshiyaadka deegaanka oo taageeraya, iyo xoogaga Tigreeg oo dhinaca ayuu dagaal dhex maray, khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray ayaana kumanaan gaaraya. Burburka hantida iyo dhimashada dagaalyahanada labada dhinac ayaan xad lahayn, maadaama dagaalada socda ay ka socdaan dhul buuraley ah oo laysku mari la'yahay, islamarkaasina hub culus laysu adeegsanayo. Galbeedka gobolka Gondar ayaa lagu soo warramayaa in dagaalo ka socdaan. Jabhada xoreynta Qiimeed ayaa weeraro ku qaaday fariisimo ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen aagga galbeed ee Gondar, sida madaxweynaha amxaaradu xaqiijiyey. Khasaare badan ayaana ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca dowladduna waxay sheegtay inay difaaceen ama iska difaaceen weerarkaasi, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in weli dagaalku ka socdaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Gondar. Haddii aynu eegno dhankaas iyo Addis Ababana, wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in Kenya ay doonayso inay aragto Ethiopia oo nabad iyo barwaaqo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Hadameke Mokenen ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, nin gabadha lagu magacaabo Omemo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa iyadoo booqasho rasmi ah ku joogta gudaha dalka Ethiopia. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Hadameke Mokenen ayaa wada hadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo ku saabsan arrimaha taagan gaar ahaana gobolkaasi ee Tigreeg. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa ka wada hadleen arrinta xadka Ethiopia iyo Suudaan. Wadahadalladii saddex geesoodka ahaa ee biyo xireenka Ethiopia, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Hadameke Mokenen ayaana wasiirka uga warramay arrimahaasi iyo kuwo kale, wuxuuna yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Danjire Hadini Mufti wadahadalladaasi natiijo ayaa laga gaaray. Wuxuu kaloo uga mahadceliyey Kenya taageerada ay siisay Ethiopia kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Intii kulanku socday, wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya Omomo ayaa sheegtay in damaca dalkiisu uu yahay in la arko nabad iyo barwaaqo Ethiopia oo rumowda. Kenya waxaa ka go'an bay tiri arrintaasi, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Ethiopia Dini Mufti oo warbaahinta la hadlayay. Ethiopiana golaha diimaha ee Ethiopia ee magacooda loo soo gaabiyo IRCE ayaa ku baaqay in la sameeyo barnaamij duco ah oo dalka oo dhan laga qabanayo. Golaha diimaha ee Ethiopia IRCE ayaa ku dhawaaqay barnaamij duco ah oo socon doona muddo 5 maalmood ah oo looga gol leeyahay in Ilaahay ka dhigo sanadkan cusub ee Ethiopia mid nabad ah oo colaaduna ay ka dhammaato. Waxaa sidoo kale la sheegay in barnaamijka ducada uu socon doono laga bilaabo 6 Sebtembar ilaa iyo 10 Sebtembar, 5 maalin ay dadku soomanaan doonaan. Bayaanka golaha waxaa ugu baaqay muwaadiniinta diimaha kala duwan in ay ka qayb qaataan ducooyinka si Ilaahay dalka uga dhiga, baa la yidhi, mid nabdoon, colaadana lagu dhameeyo jacayl iyo isafgarada. Guud ahaanba intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa warkeenni. Ku mahadsanid in la socodkeena.